السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس ومعلن ميل كستوى تشوكتين ورأيك الياسي كسبر عوان وف لبعن تناطبين سلام يا رئيس ومعلن رئيس ومعلن وبرتم وحن كوهد لينا عدوية ضفراء بضنا عيرو لينا هاي كسور دادك كسور شيدا تمبرية ضبرا كيسان رئيس ومعلن إلهي ندور دقي واحد برتا ارتقاء عداتي يعني فيسبوك مالمي دو تولا يلا صوبا نقيا عالن رئيس ومعلن إنا يربا سيمي ورلو شيد رئيس ومعلن كايرون سلامي وسمي بروفايل كاغا على يرو سمال لانا سودي غني سيد قال هو انت يري كوبي بلا علمي وي دد بلا عقلي وي نين كاير اد بون سوامي وني يرو شرف لي وي لبا حون لوف نولا ولغا يلا ان ري سمال لانا وحي دي شيغي دد كان قلاد ويت ورتني دد كان نورت هيسمي لهاين هايس مال غبيال مال دد غبيي دد هيس يا بوان انو ميدا مال dadkan ilaahay wuxuu daba dhigay abwaankan yar sharaf tareel ilaahay wuxuu xasan wuxuu laabsalaa abii ilaahay daba dhigay xasan wuxuu laabsalaa heeska soo doosamay abo abo annaku nolo jeeda wareed dameero iyo dameero dhoyo horta idinku ma dameero haysa lahayn dadkan ma dhaawo dad dabla haysa ee imid kale xitaa waxay naga soo galeen xaqii fanka naga soo galeen markay arkeen xidigaa geesku inay noqdeen xidigaa geeska afrika oo dhan laga dhigaysto ee ugu tagaarayaasha badan leh beemad marba mid bay la baxaan marba mid wariya laakiin labada ay la baxeen ninka leeyahay oo one meter one man iyo yurub geeyo xidigaa geeska xun noqon maayaan xidigaa geeska dagaalka ugu weynaa ay ku soo qaadeen waxa ay mid yar oo leeyahay oo hodan abdullahi baa waxay ka timin bareen ka timin nimcaan ninka leeyahay oo mursal musii xaaskiisa isku dirtay wadinka halkay u xibtay qeyliye buu ka dhacay meesha een deeqaarkana waxay lahaayeen nimca nimca dareen baa iyaduna u furin la guursaday wax noocaasa bareeg qoysaskii xitaa isqabay bay xitaa qaar ka soo hadlayeen wallaahi waxaan sugi doonaa bay kulay mid la ilaadeeyo wallaahi waxaan sugi doonaa bal wuxuu furin la buguso jawaabo inuu asma si haysan iyo inuu asma furay waa dad bilaa dhaqan weeye dad laba qof oo isqaba oo sharab si guursaday kulay ninkiiba jawaab ka sugeyna war waxaan maxay ahay nimayo dooye barta waxa ka cadaatay hortina ugu taynin nin u dhaxeeya nin iyo naagta waxa u dhaxeeya waxa weeye waa kondom adu kondom baad tijeeyo yaa ila laba qof oo des qaba sagaashka walay gormays furayaan hadalka ku dhaado een waxaan leeyahay niyo warta roobka iyo ramxada aan sugeynay ilaahay saaxib noo keenay ee waan ku faraxsanahay daan waxay dhalinyarta reer Soomaaliland meel kasto ay joogaan een talaan laakiin siinaya anu dhalinyarta reer Soomaaliland talaan siinaya warwarka roobka uu soo daayay togi burac uu rogmanaya togi argeysa uu rogmanaya wixii qadaad weyn iyo wixii qashin hadda naga raaciya inaga raaciya wixii qashin iyo qadaad weyn raaciya reer burac waad maqlaysaan reer argeysa waad maqlaysaan reer boromo idin kuna daska soo saara wixii qadaad weyn iyo qashinka toga raaciya lacag ma hayno kulli dadkan aan ku saar raga waadhiye toga raaciya iyo toga geeniya walaal wadankoodii aad baad islaamaya ay diin may stay toban ka may dowso baha dhamaanti wana stay toban ka may xusnaa jacaylkeena wana dadka dad xusnaa inaan ka baa bulow weeyo facebook qof kasta oo soo dhigo ay diin may profilekaaga muuji dalkaaga saad u jeceshay waxaan ka soo horjeeda dhalinyarta taageerta xusbiga ilaahay kulmiye iyo wadani iyo meel xun baad meel xun bay idin maraysaa dad qabyaaladii hooyooyinkii wal caayisaan een waxaad caayisaan dumarkii sharafta lahaa labada xisbiga ku jiraan caayisaan xitaa qaar markii soo caayay xitaa barwada koowaad aamina wari soo caayay oo waxay ku caayayaan wallahi wax aad u xun tahay niyo dumarka lagu hooyooyinkeenoo kale taa ka xishooda oo niyo dad wax taageeraysiin daanagu bariga wax taageeri jirin barwooyinka meel caayi jirinay dumarwooyinka caayida ka daayay horga oo iska dhiga one loof wayn salaamayaa aan isku dubnaano bartan waxaan baaq uga dirayaa dada ku nool norway sweden finland denmark maalintii dhowey tolay la soo saartay caalamka reer somaliland waad ka dhacdeen maydun saaran sharciyada ka baqaysaan aad ka biiqina sharciyada kama qaadayo dad baatin sharaf leh soo saartay profilkii red now anaa runta idin sheegaya dadkan qadaad weynto daskaaliya qurbaha marka soo gashid bay koranayaa marka la ku turjumayo oraya ama immigrationada ee dadkan cusub waxaan yahay ninkan waa Soomaaliland baa oranaya Soomaali maaha eeg marka way ku xitraafayaan mar kale banaa ku baxdina abo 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 isku midaynahay walaalayna dad wax noocaas weyn buu jiro waxa naga raaliya si degdeg ah loo raaciyo toga burac uu rogmanaya ilaa maanta la caawa qashinka ala raaciyo one loof dhamaantii waan saabaya.